أيو بلال بلشاوي وحو قراني ميسو ملاك وويقي كرا أيا اسكير وحمي يلي كرا وين نادو داير محكمة دا قبل كامرو دجاح يا قرار كسو سارتي كيسكي لو هستي بلال بلشاوي أو آه ويل داني يرا آه أو دلشان كسو جيدا سوماليا إيا ويل كلا أو إن مداكو حنا مغالا دهار جيسا محكمة دا قبل كامرو دجاح يا قوامسة إنسيدي دي أفرتا ساعدود قدو هودا لغاقا مستافريو دالكا بلال بلشاوي أو آه ويل كعانا براها بلشادا قاراهانا آلاد دا لغو دوبا موقالا دا قاقابان تيك توغا لو يقانو دبنا لوغو عليو سوماليا قريقان جمال حسين أحمد مانديلا وقريقان كودودي بلال والله اللي عدك باريق أفريكا يا شيغي إن ويل كان كسو جيدا سوماليا لغو هايستي لباكي سوكالا قران دوميسنمو يوليبا إن او كعين كردنا شرعيقا دالكا وحانو شيغي قريقان مانديلا إن إذا هاسي لغو سو أوغي بلال بلشاوي اي ديبوغا نغو تحير لالنت سومالي لان قريقان مانديلا يا سيدو كالرنا كشيكي يقابكا يودعدي دعدداني يسكو بد شيحاريكا ee lagu qabtay Bilal Bulshaawi oo uu tilmaamay inuu Soomaaliland casumadahan ku yimi waxa ilaahay fildigiisa shalay toola xafiiska xeeralanto ee diisi hore waa uu ka joogsaday waxaan taa bedelkeeda ruskalay qodob 128 ee xeerka ciqaabta guud isagoo codsanaya kaliya in dalka laga saaro taas baan isaga maxkamaddu ku dhawaaqday waxaan maxkamaddu qaraarisay in 84 saacadood gudahood dalka laga saaro ilaahay fadligiisa xafiiska xiraat inkastoo labada shay midna aan ahayn labada qodob laba qodob oo la cadeyn karayo waayo inaan ku dhacdada uu sameeyay iyo qodobada aad bay u kala fogaayeen horta dadka waan saxayaa Bilal Bulshaawi ficilku ku kacay muu ahayn sida dadka ama dadweynaha bulshada loogu sheegay Bulshaawi dalka markuu yimi dhalinyarada reer Soomaaliland abuu u yimi iyaga casumay hotelka Jumeirah ay u kaxeeyeen markaas markii hotelka la tagay ashada dalbadeen shaahna kuma jirin waxna kuma jirin laakiin dhalinyartii hoteelka joogtay ayaa in badan oo kamid markay arkeen ku soo yaaceen oo madaxweyni TikTok waan garan saaday dhalinyarta ayada iska keen badan oo baraha bulshada ku xilan markaas buu in kamid ayna madaxu dheelka oo kusheenada ku jiray isagoo maamusaya ole calanka ay ku soo dhaweeyay in ka laftirkiisu uma jeedin Soomaaliland wax ka dhana inuu sameeyo laakiin wuxuu arkay ninka inuu calankiisu ku soo dhaweeyo waxaan laakiin maskaxda ku darsan calankaasi inu halkan ka mamnuuc yahay amba bulshadu si gooniya cala ugu qabto dad markuu wuxuu soo dhigay koob shaha oo ka soo sameeyay calanka Soomaaliya inakana wax kala muusameeyna calankii uu isku sawiray isagoo ole maanta waxaan joogaa Soomaaliland Hotel Jumeirah taaga waxa uu islahaa xayisiis ka dhig laakiin way isku rogtay garyaqan Jamal Mandela ayaa sheegay in eedaha lagu soo oogay iyo falka ay galeen labadan dhalinyarada ay aad u kala foga waxaan u xusay in bulshadu qalad fahantay arinta Bilal Bulshaawi oo la bomboniyay sidoo hadalka u dhigay garyaqaanka oo wali ku guda jira hadalkiisa ayaa intaas ku daray in siidaynta iyo fududaynta kiiska loo haysto wiilkan ay galeen xalinteeda mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo bulshada Soomaaliland iyo garsoorka oo sida uu tilmaamay aan ku qanacsanayn eedaha xeer ilaalinta laakiin xaqiiq ahaan marka la eego labada qodob ee lagu soo yeediyay iyo dhacdooyinka lagu soo yeediyay midnaba ina ficilku sameeyay mid xidid dhale ma ahayn waayo Bilal Bulshaawi wuxuu qaranimada Soomaaliland ka wiiqi karaa ayaa iska yar wuxuu ma yeeli karo waa inaan aad u daayar waxa kale oo yeena jirta jicin dadweyne ama dadku ina sharciga khilaafaan meel uu fagaareynta ku soo istaagay ku yiri sharciga hal khilaafo iyana ma jirin wax marka horeba qodobbo isa saaro oo runtii uu dhibaato isaga ugu filan aan ayay hayeen laakiin taafadliga Ilaahay iyo bulshada Soomaaliland oo badan oo kamid gashay iyo xukuumadda laftirkeeda oo aan ka marnayn garsoorka laftirkiisa markii horeba qodobada lagu soo yeediyay ku qanacsanayn waxay noqotay in eedi meesha laga saaro oo la laalo Bilal Bulshaawina xurriyadiisa inta loo celiyo waan jecleyn saaka inuu soo baxo oo mid kale oo kale dhalinyar badan oo reer Soomaaliland oo markaan maxkamadda ka soo baxay iga hor yimi nin dhalinyar wuxuu ku yiri inuu gabiil baan isleen ku casuumeeyay waa maxay sidan la sameeyey Bilal Bulshaawi oo ah wiil dhalinyar ah oo dhalashahan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa muddo ka badan bil ku xidhnaa magaalada Hargeysa kadib markii loo keenay shaah lagu midabeeyay calanka Soomaaliya taasina ay sababtay in ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen Bilal iyo laba wiil oo dhalinyar ah oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen shaqaalihii meherada siideenta Bilal Bulshaawi ayaa iyaduna timid kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed madal lagu soo casuumay lagaga codsaday in ka xukuumad ahaan ay sii daayaan wiilkaasi
una balan qaaday in arintaasi uu sida ugu dhaqsaha badan u galayo lana sii deyn doona Bilaal Bulshaawi oo baraha bulshada looga yaqaan madaxweynaha TikTok. Xamse Xayid, wararka lanta afka Soomaaliga CBS TV, Hargeysa.